halkani waa warqabad TV qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxa kamida madaxweyne xasan sheekh maxamuud isagoo kaga qayb galay aaska boqoradda ingiriiska magaalada london ayuu si weyn ugu jahwareeray habmaamuuska madaxda kala duwan iyo boqortooyada ingiriiska waxaana laga waayey kuraastii loogu talagalay iyo guud ahaanba madaxda afrikaanka ah oo lagu tirinayey madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu ka soo dhex muuqdo taasoo sababtay in saacadihii ugu dambeeyey ee madaxda qaabilidooda iyo sidoo kale howlihii la xidhiidhay habmaamuuska madaxtooyada uu waayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud xogihii ugu dambeeyey ee la xidhiira safarkiisa iyo sidoo kale jahwareerka uu kala kulmay london ayaan idiin soo gudbin doonaa dagaalamayaasha al-shabaab waxay u muuqdaan markan in ay gacmaha la galeen dadka shacabka abaabulka iyo sidoo kale kacdoonka beelaha kala duwan ayaana sababay in al-shabaab laga saaro deegaano muhiima oo ka tirsan gobollada dhexe ee soomaaliya waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada al-shabaab iyo dadka deegaanadaasi dega iyo kacdoonka awooddiisa oo si weyn looga dareemayo gobolka hiiraan israel ciidamadeedu waxay u muuqdaan kadib markii ay ka taqalluseen falastiin in hadda ay u soo jeesteen dhankaas iyo siiriya waxaana ay ciidamo iyo dad shacab oo siiriyaana ku laynayaan aagga golan heights iyadoo aysan jirin cid sina u fiirinaysa tallaabooyinka guraacan ee ciidamada israa'iil ay sameynayaan bayaan ka soo baxay isla ciidanka israa'iil oo ay ku sheegteen dilka dadkaasi iyo qorshayaasha ay ka lahaayeen ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga aan ku bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa si weyn loo hadalhayaa in jahwareer uu kala kulmay ka qaybgalka aaska boqoraddii ingiriiska ee 70-ka sano soo maamulaysay carriga ingiriiska queen elizabeth II waxaa dad badan oo afrikaan ah ay u arkaan in dhibaato weyn ay u geysatay afrika soomaaliya marka la joogo kala qaybinta shanta ee soomaaliya loo qaybiyey goobjoog ayay u ahayd queen elizabeth II waxayna ahayd gacanta midig ee goysay dadka soomaaliyeed taasoo keentay in dad badan oo soomaaliyeed ay si weyn u dhaleeceeyaan tallaabooyinka lagu kala jaray soomaalida iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka ogeyd queen elizabeth II balse madaxweyne xasan sheekh maxamuud si uu iskula meeldhigo madaxda kale ee caalamka arrimahaasoo dhan ma fiirin si la mida madaxda kale ee afrikaanka ma aha wax ceeb gaara uu ku leeyahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu ka qayb galo aaska boqoraddaasi waxa uuna kala mid yahay madaxda kale ee afrikaanka ah oo iyaguba si indhala'aana uga qaybgelaya aaska boqoraddii soo gumaysatay islamarkaana dhibaatooyin badan ku samaysay waddamo afrikaana hadda madaxweyne xasan ayaa la sheegay in uu wajahay barotokool xumo baahsan islamarkaana si weyn loo dhaleeceeyey qaabka ay ula dhaqmeen qaar ka mid a xubnaha madaxda ingiriiska ee qaabilsanayd soo dhoweynta madaxda tallaabada ugu xumayd ee la qaaday ayaa ahayd in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uusan la safrin madaxda kale ee afrikaanka taas oo ay u arkaan ingiriisku inay sabab u ahayd barotokool xumada dhanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud dadka la socda madaxweynaha jamhuuriyadda marka uu maraykanka tegayayba waxaa lagu eedeynayay in uu ka tegay guud ahaanba xubnaha kala duwanaa ee dhanka barotokoolka u qaabilsanaa iyo sidoo kale dadkii ka howlgalayay gudaha villa soomaaliya waxaa la socda dhowr siyaasi oo kooban balse dad 20 ku dhowaa oo safarkiisa qayb ka ahaa waxaa la sheegay inay ahaayeen dad qaraabadiisa islamarkaana ay ilaaya hadda ku sugan yihiin gudaha maraykanka iyadoo la soo warinayay qaybtood inayba ku kala dhunteen gudaha maraykanka qaab tahriibana loo geeyey ma jiro dad sidaa u sii badan oo macquula amaba fahansan arrimaha dibadda iyo la falgalka diblomaasiyadda oo la socday madaxweyne xasan sheekh maxamuud wasiirka arrimaha dibaddu gadaal ayuu ka baxay markii hore qayb kama ahayn safarka madaxweynaha waxaana uu tegay dhankaasi maraykanka kamana qayb gelin aaska boqoradda ingiriiska taasi waxay keentay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xubnaha kooban ee la socda aysan si weyn ula falgelin islamarkaana aysan la socon jadwalka rasmiga ah ee aaska boqoradda madaxda kala qaabilidooda qaaradaha laysku raacayo meelaha la wajahayo iyo sidoo kale guud ahaanba sida uu samaysan yahay jadwalka lagu soconayo habmaamuusku xubnahan waxay doonayeen inay ku dhaqmaan qaabkii habqanka ahaa ee villa soomaaliya ay ku yaqaaneen iyo sidoo kale ballanka bixii madaxda soomaalida oo sina aan jadwal ugu socon taasoo keentay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka dibdhaco waqtigii rasmiga ah ee loogu talagalay madaxda afrikaanka in la qaado sawiro laga soo qaaday basas kala duwan oo aada loo ilaalinayo laguna daabulayo
مدحدة أفريكان كا كمدح موقن مدحوين حسن شيخ محمود لقمنا سوهلين سور كيسا تاسو كنتين سوين ليسكو ديا سببتا سياسيين يحمنا أقوين يهنا وكسوغن لدن إسلامر كان هالكاس كلاكم من مدحوين حسن شيخ محمود وحي كديريان قاب كهماموس كمدحوينها يسيدو كلا حمناها اللوحل ساري هماموس كمدحدة أفريكان كا او وايب ميل او كان يعرب لغي مدحوين حسن شيخ محمود وحان الله قيابا إنو ستو سوغط بلعو سفرادة كالدوان حتى مدحدة اي كقب حيان ودن كإنجريز كا يقابلادة بقرتو يدا تاسو نقون كرتا لباتو سو وجهدا هو قامين تيسا يسيدو كلا قودة هامبا أريمها لحريرا سفرادة سو كقلابنا يو إنجريز كا وحان هادة آل لوغط ديرين ايا حبناها مدحوينها لسعودا يقاب كم مركي هرب اللوغط ديري يسيدا قبكي سو هوسو قولي قاي يدي إباتوين كحيلغان وكلا كل ميو كودها مقالة دلندن دقال مياشا لشبابنا وحي أم مغداني لكل ميان كاعدون كي اوغو عسلا او أبيد اي كلا كل ميان كودها الصوماليا بلا هوية ايانا حب بيليد اسكو أبابولي يدو بيل والبقى دوني سين داقان دا اي كلا ديرتو دقال مياشا لشبابا سيوين دادك قيبتو دنك أمان كي سياسة دا صوماليا كفا اللوضا وحي اوغا هل ديان ان كاعدون كان دولة دا فدرال كصوماليا كفا ايدي سنكرتو بلسي قيبتو دوحي كدو ديان انو نوقن كرو مد افك بار كي ساعة يسيدو كلا مد آن معنى بدن سو كردين مركا لفيريو بيلاها يي سباب الكودا هيران قلقدود يبوكول ايا سي وين او مركي هورا اوغا بلو دي كاعدون كان هادا سي وحا جرا أبابل كسعودة ديگانة كلا او كاترسن قبل كالقلقدود مركا لغتاقو ديگانة دو هوسي مادا مقالة دو عدادو عدادو ايا قيدا هادا سيدي هورا كاعدون كوغو مسعودو وحنا سياسيين تقيبتو داي كو ايدين يعني مدحوين قرقور وسدونين كاعدون كاس انو سيلي بالحادسدو بيشيسا ايا حوغاها قيبتو تباحا يانو ستو سوغو شاقي اني سندقال كاسي ودين ما داما للشباب اي قادة يان تلابوين قرعانو لحريرا قبيد دا تولوينكا يان عيلشا اي بربورينا يان هيران ايا دقال كوغو حوغان كسعودا عيدان كحوغ دالكونا واحي شاقي يان انشاب اي كو غارسيان دقال مياشا للشباب بلسدن كودا الشبابكو جواب ايي بخينيان وحين سو بندغيان جاب اي شيغين اني غارسيين ملايشيات كما عوسليده لا دغالميا يا سيدو كلا عيدمده دولده اي غوبلكا ايران هاولغلده كودا marka laga tago tilaboyinka ya sido kala sheegashada dawladda iyo dhanka alshabaab ma jirto cid xaqiijin karta sida rasmiga ah ee gaasi wax uga socdaan balse kaliya waxa loog yahay ciidamada dawladdu in tuulooyin dhowr ah ay ka qabsadeen ilaa iyo hadda dagaalmayaasha alshabaab Israel ciidamadoodu waxay u muuqdaan kadib markii ay meesha ka saareen awoodii Falastiin in hadda ay u soo jeesteen dhankaas iyo Syria. Syria Bashar al-Assad iyo sidoo kale qaraabadiisu waxay doonayaan gacan bir ay wadankaas ku hayaan balse dadka shacabka oo qaabka diimaha iyo sidoo kale aqoonta habka afkaarta iyo sidoo kale habka beelaha u kala fogaaday ayaa culays saaraya hadda ciidamada Israel bayaan ay soo saareen waxay sheegeen inay ka gudbeen aagga Golan Heights isla markaana ay gudaha u galeen xuduuda Syria ciidamada ilaalada ee Syria ee xadka ayay sheegeen in dagaal kooban dhexmaray markii dambana ay ka gudbeen oo jireen sidoo kale dhowr qof oo shacab ah oo isku dayday inay ka hortagaan ayay sheegeen in rasaas nool ay wadeegsadeen waxay u arkaan isla markaana ay ku doodayaan in kooxa weerara iyaga ay gudaha u galeen xadka isla markaana ay doonayaan in hadda ay xadka uga daba galaan taas oo ka dhigan in hadda Syria ay si toos ah Israa'iiliyiintu gudaha ugu galayaan warka warqaba TV-na waa intaasina badgalay.